949 arday ayaa maanta xaflad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka dhammaystay heerarka kala duwan ee waxbarashada sare ee jaamacadda Muqdisho, iyadoona ay ka soo qayb galeen xafladdaasi macallimiinta iyo madaxda jaamacadda Muqdisho, mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, Dr. Maxamed Xasan Nuur, diiwaanayaha guud ee jaamacadda Muqdisho, ayaa ku dhawaaqaya 949 arday, inta gabdho iyo wiilal kale ah, kuliyadaha iyo takhasusyada ay ka baxeen. 500 arday oo wiilal ah oo u gudba 500 iyo 700 gabdhood oo u gudba 400 iyo 600. Ardayda dhamaysatay diploomka waa 520 arday. Ardayda dhamaysatay barnaamijka masterkana waa 1,100 arday. Markii la isku daro totalka guud ee ardayda aan u dabaaldegayno oo maanta dhamaysatay 3 jaamacadda waa 900. Waxaa sidoo kale lama filaan noqotay in guud ahaan ardaydii qalinjibisay ay kaalmaha 1-4 ay wada galeen gabdho, halka ardayda qalinjibinaysayna uu ka mid ahaa Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah aasaasayaasha midowga Majmaca Culimada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdinuur Maxamed iyo Mukhtaar Maxamed Axmed ayaa afkooda ku kala hadlay ardayda ka qalinjibinaysay heerarka waxbarasho baajka iyo masterka ee jaamacadda Muqdisho. Anoo ku hadlayo magaca dhammaan bifcada 19aad ee jaalle ayaa ugu mahadcelinaynaa guusha, farxadda iyo tilaabada horumar ee aan maanta ka gaarnay nolosha qaybada ahreerada iyo macalin qaariya iyo qaliga haween iyo lexdara haween marka waalidku waxay naga soo baxeen xaqoodii. Wasiirka Dowladda Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle iyo xeer ilaaliyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa u hambalyeeyay ardayda. Marka uu horeysay oo galaada inaan hambalyo qaali u diro ardayda qiimaha badan gabdhaha iyo wiilashaasaa fadhiya maanta ee ka qalin badashay jaamacadda Muqdisho. Run ahaantii waa maalin farxad ah inaan aragno burburkii kadib jaamacaddii ugu horreysay ee dalka dib looga howlgeliyo 1997-dii, xilligaas oo suurtagal ahayn qof bini'aadana inuu xamar wax ku barto. Sharaf bay ii tahay inaan maanta halkii imaado munaasabad qalinjibin ah oo ay ku qalinjibinayso ku dhawaad 1,000 arday wax yar baa qabanay siduu rajistraarku naa sheegay. Gabagabadii guddoomiyaha guud ee jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa kula dardaarmay qalinjibiyaasha in ay waxbarashada halkooda ka sii ambaqaadaan. Labaad iyo mar saddexaad, hambalyo ardaydana waxaan rabnaa insha allahu inay wadadaasi xawey waa bilowdi, waa tallaabadii ugu horreysay, tallaabooyinka kuxiga inay sii qaadi doonaan camal intii bartana sida ay ku dhaarteen. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.